marka ay biyuhu dhulka gaareen ee xareedda qulqushay, arsaaqadu waa mid furantay. Waa markii ugu horreysay Kawla uu helayo cunto jilicsan, midaasoo meel walba duulaysa, waana bahasha loo yaqaan xeerhaweynta, taasoo inta badan roobka la dhacda. Waxay noqotay goob aan qarsan karahayn khayraadkeeda, waxaana meel fog ka soo haatiraya shimbiro doonaya inay cunaan. Waxay u duulayaan gees walba, waxaanay qabanayaan cirka, iyagoo xeerhaweynta cunaya aad moodana inay leeyihiin. Allah ayuu mahadsani. Kawlo haatan sidii hore maaha, waa u xoogaystay, waxaanu caloosha ka buuxiyay xeerhaweynta, taasoo isaga nafaqo badan u leh. Haatan waa u qaraaban karayaa, waana xoog. Haatan waa mid xooga, waxaanu kaliyata ku tiirsanaan karayaa naftiisa qaraabka. Balse halkan ka lahaari cuntadu waa loolan kala dhexeeya qoysaska kale ee shuranshuurka. Waa u yar yahay Kawlo inuu dagaalamo, balse Kawlo waa geesi, waxaanu dagaalka ka galay xagga hore. Dagaalka waxaa hoggaaminaya aabihii, balse Kawla waxa uu galay bartanka oo waa la hareereeyey. Waxaanu u cararay Kawlo gees kale, taasina waxay ka luminaysaa qoyska inta kale. Hooyadii waa la dhaawacay, balse dhulkoodii way xoraysteen. Mid ayaa maqan, waa Kawlo. Kawlo waa lumay, waxaanu u lumay meel aan ahayn dhulka uu yaqaanay ereerkooda. Xataa walaalkiisii dhintay Kawlo sidan uma soo fogaan jirin. Waa u lumay, waana keligii, waanu cabsanayaa Kawlo. Rajadiisu waa mid hoose, sidoo kale waqtigan ma jiro walaal uu imanaya oo badbaadinaya Kawlo.
حتى أقوانتي سياري وجهة وريري نيسا waxaa uu ku fikiray meesha ugu amaansan ee uu ku badbaadi karaa inay tahay dhulka hoostiisa balse markasta dhibaatadu ma aha midani maanta ma jiro wax u dhaama xoor hoos madoobaha midkaas oo qaban kara hayn waxaa bilaabmi doonaa mugdi shuuq shuuqa inta badan laguma arko dibadda habeenkii waa meel aad u qabow isla mar ahaantaasina aad iyo aad u khatar badan waa inuu nastaa kawlo balse ma jiro caawa cid uu dugsanayo taasoo isaga u ehelyeelaysa waxay seexinaysaa hooyadii wixii u hadhay qoyskeeda halkii gurigoodu ahaa iyo geedkii caanka ahaa waxay lumiyeen walaalkoodii weynaa haatana waxay lumiyeen mar labaad kawlo waa uu yar yahay sidoo kalena waa la riixayaa waxaana la mariyay koone midkaasoo qabowgu uu aad iyo aad u daran yahay waa markay ugu xumayd kawlo waanu cabsanayaa waana habeenkii koowaad ee uu keligii meel seexdo waxaa uu isku dayay haatan kawla inuu adeegsado xirfad kasta uu baray walaalkii waana wadada kaliya uu ku heli karo qoyskiisii